way jirtaa deegaankeena ururo badan way ka jiraan laakiin ku xisaabtan baan oo kaliya anagu deegaankeena oo kaliya deegaanada kale ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo noola mid horumar rasmi ah la taaban karana lagama hayo ictiraafkii gunistaagii Soomaaliland lagama hayo wadahadalladii iyo heshiiskii Soomaaliya lagu kala bixi laana lagama hayo marka waxaan leenahay waxa la gaaray xilligii odayaasha la nasin lahaa xilligii mustanbeedka inoo noqon lahaayeen cidaha dabadiisa aanu talada uga qaadan lahayn iyaguna ay iska nasan lahaayeen baa la joogaa uma baahnayn xilligan tawadeel hadda barbarkayga waxaa ku sugan guddoomiyaha urur siyaasadeedka talawadaag xildhibaan hore Ibraahim Mahdi Buuba guddoomiyaha hore waxaa kugu soo dhoweynaya telefishinka CBA ee dhowaan dalka waxaa ka bilaabmi doonta markaasi isdiiwaangelintii codbixinta ee ugu horreyn bulshada kala duwan reer Soomaaliland maadaama tahay guddoomiyaha urur siyaasadeed fariinta u direysa maxay tahay bulshada reer Soomaaliland muwaadiniintana waxaan leeyahay muwaadin isdiiwaangelin waxaan u sheegayaa muwaadiniinta haddii muwaadin isdiiwaangelin weydo ogow muwaadinka isdiiwaangeliya ayaa ku dooran doona xubinta golaha deegaanka xubinta golaha wakiilada xubinta madaxweynaha madaxweynaha ku-xigeenka xisbiyada iyo ururada haddaad isdiiwaangelin weydo ha moodin inaan tirsanayn adoo iska fadhiya oo aan isdiiwaangelin xubinta muwaadinka kula midka isdiiwaangeliya baa kuu dooraya ciddaada ku mustaqbalkaaga ka talin lahayd marka intii taasi kugu dhici lahayd waxaan leeyahay muwaadin fadhiga ka kac shaqadaada adigoo wata waa 10 minute iyo in ka yar isdiiwaangeli yaan adigoo iska fadhiya muwaadin kulamadii kuma tali ma leh fariintan u diraya waxa weeye adoo ka wahsanaya ama dhayalsanaya yaa yaani kugu dhicin hadhow inaad farta dhexda ka qaniso marka muwaadin intii muwaadin kulamid oo qeyrka ay kuma tali lahaa uu kuu doori lahaa cidda adiga kuu talinaysa ayaha ka talinaysa isdiiwaangeli baa guddoomiye muddooyinkii ugu dambeeyey ee muranno siyaasi oo ku aadan doorashooyinka ayaa dalka ka taagnaa adiguna waxaad ka mid tahay 11 urur ee ku dhawaaqeen ee guddida kala xulista ururada Soomaaliland 10 urur adiguna dabcan waxaad ka mid tahay 10 urur ee ku dhawaaqeen guddida ee kala xulista ururada Soomaaliland inta badan waxaa la leeyahay sharci fuud xeer fuudhin wuxuu dhigayaa in ururada laga dhex dooran karo ee golaha deegaanka xeer diyaarsan oo imika aad ku gelaysaan doorashada Soomaaliland aad leedihiin kaasan ku gelinaya ma jirta salaad walba xilli la joogay la tukaday waa diiwaangelin weeye arrimaha doorasho iyo arrimaha siyaasadda waxaan jecelahay inaan maanta ku dheeraanin sababtoo ah maanta fariinta isku midka ah ee 3 xisbiya hore u jiri jiray iyo 10 hore siyaasadeed iyo wax garad kasta oo Soomaaliland uu bulshadiisa u dirayaaba waxa weeyaan muwaadin isdiiwaangeli saas darteed ma jeclin inaan wax kala dhexgelino waayo diiwaangelinta muwaadinku waxay u baahanaysaa inuu lagu booriyo lagu dhiirigeliyo horta inuu isdiiwaangeliyo oo iyadoo taasi wax ka tari doontaa guud ahaan qaranimadeenna guud ahaan amnigeenna dimuqraadiyadeenna nabadgelyadeenna dowladnimadeenna ayay wax ka tari doontaa marka doorashooyinka iyo xeerarkoodu waxaan jecelahay markii diiwaangelintu soo dhammaato inaynu dib ugu noqono oo aynu ka hadalno horena waynu uga hadli jirnay dalkana xeerar uu leeyahay aanan ku dheeraanaynin go-aankii maxkamaddu xeer buu ahaa January sanadkan ay soo saartay ay ku caddaysay in doorasho lagu gelayo doorasho toosa oo aan lahayn diiwaangelinta maxaa la yidhaahdaa aan lahayn golayaal deegaan aan lahayn waxaa kaloo la samayn karaa oo fudud oo broseskeedina laga yaabaaba inuu socdo hadda in maxkamada reer kaabidba lagu golaha wakiilada ku sameeyo xeerka oo ay doorasho toosa ka dhigaan golayaasha deegaankana ka saaraan runtiina midba bulsho u sheegayaayo iyo muwaadiniinta kale dalkaba guud ahaan xeer kasta marka lagu shaqeeyo uu dhaqangal noqdo ayaa faa'iidadiisa iyo waxyeeladiisa muuqatay soo baxda inta uu hadalka iyo ama qoraalka yahay wax badan aada loogama garto inuu mustaqbalka caqabado la iman doono iyo inaan la iman doono doorashadoodii hore ee golaasha deegaanku hal caqabad bay la timid doorashadan dambe tooskana kulli caqabado waxa ay wadato
مركز عذابين مركز دونا وحالات في دوحة ويان دور الشدي هور لغود دورين شري ورد ايو ايو حسبية دلوك قلاش ديغان كان لغود دورين شري وحايا ان موادنين تري سومال لاندين عمر كان لغايا لخيامين شري خيامان سيقود عشرتين وحايا سيقو موادن كو حبين قلت ديغان دورانا ولكن يا أبو إسماعيل حد شنورو عارق أبو ما يركع إن مش ليه صدره إن عد كيس حسب ترسين يوك صباح ما أدري كسموه قال إن عد كيس حسب يوك صباح سقو هو هستاون إنه دورتي ما يركي أما حبيت يقول هاد ديان كي أوش على لكن لانك كلام أورا ما حسبي أيك صو نقضي أما صباح أورك يحسبك صباح أنا ما أدري كهوا عديني وحبذك المسعون أما مبوقين بقى ما تاس خيامة عد بيعيد وموادن انتي بلشدة لولك عي هادة تنان توسكي وحي سمعين اسا ان موادن يسوى قرانيا وحالة دورنا يوحي هاي اسلامركا انا اي عد هاي عدكي سعيدو السينيو انو بريرو ورهدوانو ورهيب البراسي كسينيا ورهيب اللا عدكي كسينما سنبالي مركا تانا حقيقة هذي بدناتو، هخرش بدناتو، هحول بدناتو، واسك كان جديد مذهبينو بنوانة سام، أنتي مذهبينو ذلك وكسر اللي سنتشر إلا قبل جربنا الصومرت، وعد أتكسر الرسول دمان قبل ذلك، يدك ما هدك ما ينقار يقبل قبل جارا، وذلك أوردر أتسكنت، صدق وعدك بتو بانس ده حسب قرار، نغنيا، سأسترسي واحد بانس أنا ذلك وده وده مرتو. aad codka wada raadsato muwaadiniintu iyagu garanaya cid ay dooranayaan ay codkooda toos u siiyaan oo aan loogu soo gabanin xubin goladeed ee gudoomiye hadii aan su'aashu ugu dambeysay ku weydiiyo ee hadii baa dhacdo in la galo doorashada tooska ah ee ururada ee adiguna gudoomiye urur siyaasadeed baa tahay ee waxa jira shakhsiyaad fara badan oo isku deegaan ka soo jeedaan oo markaas uu tartami doona rajay intee lagbad adigu qabtaa in ururkaagu soo baxo أرتي لها هي قاعدة قاعدة تسوي شرطة عدة صباح سيدة صباح تذا البدن هي أرض لو ما صباحه دون استلهم بلقوا صباحهم هي إلهام أنت تذا الكي تعب كنا وهل كذا أنا ودي ذا لنا وهو لقينا تعب هانا ما مثلا دوني أما موض نو إن لو تعبته سيدان وصباح لعين ويشرطة ديجان كنا دو الرب ذا وكشران لكن ku xisaabtan weyn oo kaliya annagu deegaankeena oo kaliya deegaanada kale ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo noola mid isku aragti oon ka qabnaa waxaan aaminsanahay iyaga laftirkooda deegaamada kale ee jamhuuriyadda Soomaaliland inaan cod badan aanu ka keenino saas darteed waanu dadaalaynaa rajadeeduna aad buu fiican Ibrahim Mahdi Buba hore wuxuu soo maray labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland oo uu cidna xildhibaanimaabu kaga soo baxay ee wadanina waa kii afhayeenka ka soo noqday طبعا waxay dadku leeyihiin muu isagu maanta tanaasulo oo dhis labadaasi gudoomiye nee waxaan joognaa waqtiban joognaa waqtigu waxa weeyaan daaba jirta dadku dunidu ay shaqada kaga fariistaan maanta wadamada jaarkeena iyo dunida hore martay marka aad eegto majority goodaba dad daayar oo dhalinyaro ah oo aqoonyahan wax garan ayaa hoggaamiya siyaasadda iyo qurumaha muumadahaba in badan baynu naqaanay oynu ogeyn in soddon sano kula dhow inay odayaashaasi na hogaamiyaan iyaga iyo dee qeyrkoodba keligood maaha iyo inta la daadayba waynu aragnaa mar kasta haddana waxay ku dhammaataa shantii sanaba mar isqabsi iyo isagxagasho isxulofaysi aflagaado ku dhisan beelays iyo qabyaalo horumar rasmi la taaban karana lagama hayo ictiraafkii gunistaagii Soomaaliland lagama hayo wadahadaladii iyo heshiiskii Soomaaliya lagu kala bixilana lagama hayo marka waxaan leenahay wax la gaaray xilliga odayaasha la nasin lahaa xilligii mustanbeedka inoo noqon lahayn edaha dabadiisa aanu talada uga qaadan lahayn iyaguna ay iska nasan lahayn baa la joogaa uma baahnayn xilligan in talada aanu uga dambeyno ama uga fadhiisano dadkii hore u soo wada jiray waxaan u baahanahay isbeddel
قرن كان هو مدن وحب عنتيس بدل ويداش مدو صدق صنيع كبرن بي بيش عالم كده كم من وقت دولة هاتو أي رادين السي مدح بنان ما هي سؤال هذا سياسيين لسوت شعبيي وسوت شقيي وصدق حسن سمال لك سوتلني وما بحنا سمال المانته هنا كراسة وكسفر يعني اللي هذا أنا كسترني مركب حب أنا اسبدل اسبدل كنا كتيرة بس كحك اللي تدواني يو لأن يرتي حجرت كي أقوي يعني كبرشة رئيس سمال ولود الرجال يعني هروس وطلاب سدان ويجوا أيه ودي مستقبل كذا كتلة يعني هالكي وهذا يسديت كتيرة وقتلناها واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح ما عادوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا